ko ga barak yanta ma dohgal ne madan na ganne hatan abara hani didi hanna ganne ilahe ma danti hamar ko ni dibato yin badanga kal ko non hamin hor ya ilahe ma latu hanen gali gebar o ilahe ma hadah o gebdehi ga kamit ay la kufsadi o gurug abo hanen gali ilahe ma hadle ma dik ay lodan ibugdan islakati ya ilahe ma hadle tu gina no fokadi ya nahano nahano deri nin ayay dibateeyon ka imiday eedaday baan la joogay ka bacday eedaday aniga la joogay nin ba igu khasabtay ninkii uur ayaan u yeeshay markii dambe uur u yeeshay ninkii midii ayuu ila dhacay waan isaga soo baxsaday meeshan baan imiday ka bacday saas baan meeshan joogaa waanu ka bixi doonaa laakiin waxa weeye kaanbaan deganahay qaxoonti ah oo hablaha lagu farxumeeyo oo haddii ay xaabo gudhaan lagu soo xoogayo oo haddii ay maxay ahayd taabeenka 8 la isaga dhacayo la xabadaynayo dadkii gabar yare 9 jir cidda ay u joogtaa habeenkii musbay gelisaa si ay maxay tan badgeliyo ugu hesho ayad si aan looga jiidan hooyadaasi gabar inaan ugu joogtaa habeenkii dhibaato badan bay xataa ku hooyataa tii aan loo imaaneynin oo isla da goorma ay lagu imaan doonaa